hagaagtaa wadayaalkula wanaagsan meel kastaad ku sugan tihiin, daawasho wanaagsan, dhegaysi wanaagsan. Halkani waa maqal radio studio-heeda magaalada Oslo oo Alaabaad nagala socotaan maalinta sabtida habeenka axad soo geliso. Caawa, waxaad nala daawan doontaan barnaamij ku saabsan dadka Soomaalida ee Norway, arrimaha la dirsa ama caqabadaha haysta, maxaan xal loo helin, maxay caqabadahaas yihiin. Waa barnaamijkeenni kulanka gorfeynta oo arrimaha bulshada caawa aynu ku eegi doono. Waxaa marti noogu ah Xildhibaan Baashe, waxaana barnaamijka aan wada daadihin doonaa Jamaal Axmed Cabdi oo ka mid ah baahda Radio Maqal. Waxaa farsamada ku hawlan isaguna Mahtar Bashaash. Soo dhawaada dhammaantiin oo nala socda. Haye Jamaal. Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa Xildhibaankeenna Baashe Muuse oo caawa marti noogu ah barnaamijkeennan gorfeynta. oo caawa nagu soo booqday studio aanu ku leenahay magaalada Oslo Maqal Radio. Marka Xildhibaan Baashe, soo dhawow. Aad iyo aad baan runtii u dhowahay, waad mahadsan tihiin hadaytina baaxda maqal. Runtii farxad gaara ay maanta ii tahay inaan chaanis u helay inaad kala qayb qaato barnaamij noocan ah oo caawa kale runtii qiimo badan u leh bulshada Soomaaliyeed ee reer Norway. Waa hagaag daawadayaal ama dhegaystayaalba, inta badan waxaa soo noqnoqota dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Norway marar badan dhibaatooyin ka cawdaan, ha noqoto in caruur laga qaatay, ha noqoto dhinaca sharciga, ha noqoto xagga isdhexgalkaba. Isdhexgalka waxaa laga hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee waddankan yimi, iyaga laftooda caqabadaha ka qabsaday inay dadka dhex galaan, ama dhaqan ha noqoto, ama diiniyan ha noqoto, ama isfaham kale bulshadaba ha noqoto. Marka hore Xildhibaanku bal ha ka hadlo, si guud ha uga hadlo dadka Soomaaliyeed, maxay horta dhibaatooyinka ka cawdaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee reer Norway oo tirada lagu qiyaaso 24,000 iminka 12,500 in ku dhow ayaa waxay qaateen jinsiyadda Norwejiga. Bulshada Soomaaliyeed runtii ee degan dalka Norway waa bulsho curdin ah marka dhinac laga eego, oo dalkan joogtay isku celcelis ahaan ilaa 5 sano marka la isku celceliyo. Waxay u badan yihiin dhallinyaro da'doodu ka yar tahay ilaa 20. Waxaa markaa carqaladaha soo wajahaya laba nooc aynu ka qaybinaynaa. Midi waxa weeye carqalado iyo mushkilado ay kala yimaadeen deegaanadoodii iyo dalkoodii hooye oo ay dhabarka ku siteen, kaas oo ay ka mid yihiin burburkii iyo barakacii, waxbarasho la'aantii iyo mashaakilkii uu abuuray dhibkii ka dhacay Soomaaliya guud ahaan deegaanadeeda kala duwan. Kaas waxaynu la wadaagnaa bulshooyinka kale sida Ciraaq iyo Afghanistan oo iyaguna runtii dhibaatooyinka kala haystaan. Ka labaadna waxa weeye mid ka abuurmay la qabsiga ama hirdanka ka dhexeeya dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada dadka Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin iyo dalkan reer galbeedka ee Norway oo dhaqan kale iyo nidaam kale iyo qawaaniin kale leh sidii ay ula qabsan lahayd. Marka hirdanka ka dhexeeya carqaladaha ka dhasha waxaa ka mid a in ay qoyska Soomaaliyeed dhibaato soo wajahdo, taasoo ah in qoyskii Soomaaliyeed oo qaab u noolaan jiray oo kala dambeyn lahaa aabo iyo hooyo iyo ayeeyo qoys ballaadhan ahaan jiray, in markaa halkana looga shaqeeyo hab aabba iyo hooyo iyo caruur markaa ay noqoto in ay dhibaato noqoto labadii waalidnaha loo baahan yihiin si ay u noolaadaan inay shaqeeyaan, caruurtu markaa ay noqoto in meelo loogu talagalay sida haddaanada caruurta oo kale la geeyo, taasina had iyo jeer markaa waalidkii qaadan waa ayay ku noqotaa. Markaa dhinaca faamiliga caynkaasay noqotaa shaqadii iyadoon dadkii 20-kii sano ugu dambeysay Soomaaliya burburtay oo aanay xirfad lahayn. Dalka Norwayna gaar ahaan magaalada Oslo, waanaad markaad shahaadada bachelor oo kale waanaad haysato ama xirfadle aad noqoto si aad shaqo u hesho, taasina way ku yartay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed la qabsan jiro. Markaa runtii dadka Soomaaliyeed anigu waxaan odhan karaa waxa laga sugayo iyo waxay yihiin farq waa u dhexeeya. Inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo badan dalka la qabsaday, shahaadooyinka ugu sareysa qaatay, iskuul la dhigtay, wax bartay, haddana tirada Soomaaliyeed ee carqaladuhu ay xanibeen ayaa badan. Dhinaca sharciyada waa qayb ka mid a dad badan baa sharcigii Norwejiga lagala noqday, qaar badan waxaa laga noqday sharciyadoodii caadiga ahaa. Marka runtii waxaad moodaa in ay carqaladahaas runtii aan taabtay Jamaal iyo Cabdishakuurow ay ugu waaweyn yihiin si guud. Markaa runtii aniga ra'yigayga saasaan u arkaa. Marka hadaba Xildhibaan Baashe, maadaama waxaad ka hadashay waxyaaba fara badan oo dee dhibaatooyinka had iyo jeer dadka Soomaalida haysta, marka haddana inta badan siyaasiyiintu kelmada isticmaalaan waxaa la yidhahdaa hadii jeer basi ummadda wax looga bedelo kelmaddan integrating oo kale, bal dadka u sharci maxaa looga jeedaa marka dadka ku wareysay? Marka runtii integrating-ka ama isdhexgalka bulshadu waxa weeye runtii micnaheedu waxa weeye shacabka Norway horta eraygu waa eray dee luqad waa af Ingiriisi asal ahaan kasoo jeeda. Micnuhu waxa weeye inuu qofku
dhaqan kiisi iyo diintiisi iyo caqiidadiisi isagoo haysta oo intooda wanaagsan uu ku dhaqmayo isla markaana dalkan cusub ee uu la yimi ka qaato intiisii wanaagsanayd ee dhaqanka ahayd ee waxbarashada ahayd ee xirfadda ahayd intuu ka qaato labadan marka uu isku darsado inuu markaa bulshadii dhexgal ku sameeyo oo la qabsado yacni waxa weeye inaad labadii dhaqanba inaad laba dhaqanna noqoto oo la qabsato dalkii weye micnaheedu integreeri laakiin inta badan dadku waxay isku qaldaan qofku marka uu dhaqankiisii ka guurayo mid kalena u guurayo in ay caqabaduhu ugu badan waxay ka imanayaan yacni qofku wuxuu diidayaa matalan oo kale wax wada cunkii matalan ogtahay waxa jira dhaqanku arrimuhu wataa wata waxa leeyahay dhaqankaaga degday wax arrimaha kuu gaara kunna waxba u gaara maxaa isu iman kara marka la isdhexgelayo maxaan si isu iman karayn runtii dhaqanka siyaalo badan baa looga qaybta antropologiga qayb sidaa uga yartaa qaybahan kale ee dadka kale iyaguna dhinaca sociologiga iyo waxyaalahaasina dhinac kale weega si kale weegaan marka waxaa jira qayb la yidhaha cultural sensitivity oo micnaheedu yahay qofku matalan haddii imika waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed dadkeen waxaa nahay dad caqiida leh oo sunniya oo tukada dad badan oo soomaaliyeed baa runtii markay dalka yimaadaan waxay jeceliyadeen waxa weeye qasab waajib ku ah inay ku tukadaan goobtii shaqada marka qofku wuxuu doonaya inuu salaadiisiina tukado shaqadiisiina guto goobtii shaqadana runtii markaa isku dhac halkaasi ka yimaado marka qaybta cultural sensitivity-ga micnaheedu waxa weeye in la fahmo qofkan shantiisa daqiiqo ee qofkan kale sigaarka kusoo cabaya inay qiimo u samaynayso spiritualna ay runtii tahay arrin faa'iido u leh marka qofka shaqada haddii ay fahanto runtii anigu lajaro badan taasoo kale aan jeediyey waxayna u fiican inuu qofka shaqada fahmo yidhaha salaadaada iska soo tuko kana sigaarkiisu cabaya shaqadina saa ku socoto marka taasoo kale dadka norwegian sensitive ay ka qabaan oo dee dhibaato badan baa ka qabsata waxaa jira dad dalka ku cusuba soomaaliyeed oo runtii iyagu weli dee diintii sideedii maaragtay aada ugu adag diinta dee waa lagu wadaadi xidhaan macalinkiina uu tamaashiirti hayo wax dhigay oo way dhacday runtii marka taasina cultural clash ay samayso iskuulkiina marka uu macalinkiina marka rectorku yimaado meeshii lasoo galo lay arrintan hala joojiyo waxaan ognahay iskuullo badan oo imika arrintaas oo kale in loo diiday boo layidhi laguma tukan kara meeshaba marka runtii waxyaalaha cultural sensitivity-ga ee taa ka mid a waxay u baahan tahay isfahan ka dhexeeya qofkan shaqada bixinaya ama goobta shaqada ama mas-uulka iyo shaksiguna inuu fahmo dantiisu inay tahay inuu cibaadadiisana maaragtay guto shaqadiisana wato si fiican baad u sharaxday baasho haddana sidaa jirto kolley waxaa jirta mar walba waxbaa soo noqonaya tusaale oo kale imika waxaad markii dhaweed aad ka hadlaysay inay jiraan dhibaatooyin tusaalka dhinaca dhalinyartoo kale hadda markaad maraysid boosta garaan horteedoo kale dhalinyar badan oo soomaaliya halkaa joogta oo ku iibiya waxaan daroogada loo yaqaano marka maxaa keenay sababtaasi waad si leedahay ama ka siyaasi ahaan maxaad u qorshaysaan arrintaas runtii aniga kolley siyaasi ahaan anigu waxaan ahay heer magaalo ama heer deegaan gobol deegaan baan ahay marka arrinta dhallinyarada ajnabiga oo dhan aan isku qaado iyo maanduuriyaasha dhallinyarada ajnabiga badankoodu marka ay dalka yimaadaan inta badan waxaa laga yaabaa in ay markaa kaaman bay ku jiraan qaar baan sharciya la siin waqtiyadii baa ku raaga qaar waxaa dhib ku noqda la qabsiga iskuulka iyo dhexgalka bulshada marka runtii iskuulkii markuu noloshii ku adkaato iskuulkii ku adkaado waxyaalo badan ay sameeyaan noloshii ka dhacaan dabeedna waxay noqdaan in ay helaan dad maaragtay goobo lagu gado dad waaweyn oo kale ku meesha hore ugu sii jiray in uu caynkaas la jahwareeyo ama la marin habaabiyo taasaa runtii qayb ka mid a qayb waxa weye qaybta lifestyle-ka sida norway u nooshahay iyada oo ilmaha yari marka uu korayo weliba tiin ajka yahay da-dan dhexdhexaadka sindheerta la yidhahdo af soomaaliga in uu markaa ilmaha yari u baahan yahay waxyaalo badan sida maaragtay inuu helo mobiil qaali ah oo iphone inuu helo dhar maaragtay dharka markada ahe la yidhahdo waa dhar maaragtay qaali ah oo imika socda waxaasoo dhan markaa uma saamaxdo qoyska soomaaliyeed ee saboolka ah saboolnimadu kama wada negative lakiin saboolka inay waxaasoo dhan u iibiyaan dhallinyaro badan markaa arrintaas siday financial ugu helaan ay u sameeyaan waxay sameeyaan in ay markaa iibiyaan dragskii ama maanduriyaasha iibiyaan si ay markaa u helaan urana mid noqdaan una arkaan in ay sitaan dharkii inanka lamidka ah ee norwijiga dalkan ku dhashay ku koray u haystay marka anigu waxaan u malaynayaa ra'yigayga labada factor ayaa maaragtay waxyaalaha khasbo ka mid a oo runtii dhibaatooyin ah inta badan waxaa la odhan karaa runtii aabaha iyo hooyada ama waalidka hadii jira waxaa la yidhahdaa qoyska dhisan dhibkuna sartuna halkaas ay ka qudhantaa haddii aabaha iyo hooyadu ay isku xidhan yihiin oo si adag wada shaqeeyaan uga soo wada jeedaan meel
هذه تروح وحلا ذا المهاس ما ضيع ما يضوا ذا الموقف قصة وضيع مكرامة كإلهي وماش كتشرو لكن وحنا كودين إن باشا حلبان بعطهاي مسؤول بعطهاي حلا يا أبا أنا تطلع وقف وغفر الرد وما تمحدي بالحلين اليوم حلا يخبرنا اليوم إن عقبها رشة وإن كذا دون عروت اللقاطو تمارس دو شيء طبعا وأدرك سعر عروت بدن وهالك كضيع عن وأدرك سعر إيم بدن لقاه الله مرر بدن إيم بدن وات كهذا شين هذا نقولتي هذا لما قالوا ملكا حقيقة يعني أنت كي ما نسا إن رنتي وسؤال قيمة لا رنتي دوحة لسمي ريسيرش بدن بعد لسمي مكية بعد تهنب بدن وحيالها كو كلفة يا إن عروت تمارك تي أمر اللي يرد إن هذه شير أما كويس كبر بكو كويس كو وافقت ريس رنتي إن مجتمع ومجتمع مدارنا مجتمع مارته هو مر بدن سمي وكد ون قابك أي سوماليد إنه لان شرتي أما وضمن المسلمين تأخر دم وكد ون يعني ما دام أي تاسيت هاي تاسية قريب أي كت هاي مارته قابك ودسي هاي سلون ولاده فكان وحنو ملاينا يا حال كمل كان رادينا ينا لقى مفكرة أم سومالي وكليا أنو سومالي بن متلا يد تدوب غلق كنا قف بعد دقن مجرد أن أصلي مكاره يقول لو ده هاي أنت أصلي بن متلا مكمل كحال كلا رادينا يو ضد كدي بعطيسن قف مركو دي بعطيسن هاي أي مشكلة ده هاي ستة قرانا ما عدنا ما هملا كم سوتش هدو إنك سومالي ده أنت مخدرات كي يبني قران لأن ما حال كا كدي بعطيسن سومالي نمدي سوا جار لكن وح كلا كلفي إن مكرنتي ولا رادي وأنا لا سكوت ضيا إن لكن وح أم وقطع إنه يشيران دل يرنتي نروشي كده عن سيف يعني وكده عن أي كو أركت هاي إنه يسوون نخدم واحد نفسيا بيروحانو صدام مشكلة دي هي ببطة لكن أنت بدن مركز دكتور اللي يرد الصوماليات أنت وده بدن رنتي وحبي دكتان سكول الذي شوكان وحيال بدن بسمية مركز قرضو حين عرقنا إن والدين تمرك أركان دبعت ضع أنت لاج أي حل يبو تشيب كده كلا صباحانو أي مركز يردنا أما دل كي هويو أما دقن كيني أي ندبو علينا ومركز تاسنا رنتي لالي هاي أنا أبو محمد رميزة شخصياً لبكي هل كان كدعي هل كان كأبور ماي بخصوص إن لب كان المها يرسم ماينا يا لا كل ما يا ما أحد لب سوماليات لكن واحد لب سقوط شراء إنه سقوط ده أنا أقول دلك اللي قبسنا كروا دي بطل كأبور أنت بركة لب كان كان كأبور ما هل كانوا بالو حلين كرا دلك هو يهدي لقوا عليه لب بس يكردية ثانو والدك إنا فهمان ما تجعله ملح اللي بباشوا لورن كرين يعني مدة لقاب العوين كان ما شاء سنة كرا ملح سنة كرا لما ركدين عروس ماري دركات هاي لكن هذا هو السوق اللي يروح لك استقبل بشكل ضبي ساسن بس كنزور صوب ضعيف ميال الأورن كرين سياسيين تيا وكم إذا حل باشوا كل يك جابي عارف تحسن حق قبطان رنتي ها عنان تو ولا ليه هاي وهرنا عنان وانو لان هاي أو الأورن كرا ونقد جابي الناي لكن أنت بدن مركا وحل حلينا يرنتي أنا جوا نقد بنا رسالة بلا سمية ده بدنا رسالة قوية لا دمشينا ونقد هذا النقول هي دجانك إن إمك قيبتنا وكلا وحق بلسان قيبت مارتي وحبرشة een anu commission ka waxaan ku jiraa committee ama guddiga commission ka gaarka ee dhinaca dabeecadda iyo deegaanka iyo gaadiidka marka runtii qaybti wax barashada ay tani soo galeysa wada anagu marka ajendihii baan soo saareyna iskuuladii baan la xireynay een marka runtii een anagu waan soo bandhignay arintii dewaan la sameeyay laakiin dhibaatooyinka binaaadanka ayaan marku la dhamaan waqti iskuuladan imi ka oslo dhibaatooyinka ka taagan in qaar badan ee dhalinyaro badan oo maartay iskuuladan bariga sidee in ay dhibaato ka dhacdo dadan hadii ay toogasho tahay hadii ay tahay maartay in nacasti la iibinayo hadii ay tahay mukhadaraad iyo wax maandooriyal dhibaato way badan tahay laakiin inkoo wax badan ayaa la xaliyay waxana lagu waajiyi karaa baa la leeyahay in caruurta la hadlo in la soo dhaweeyo in maartay la fahmo in saaxiib la noqdo marka taas ayaa qayb ka arruntii lacag kasto oo la keenay xoo maxalinaysa hadaan ilmaha yar maartay la saaxiibin la fahmin een wax loo qaban kalsoonidiisa dib loo dhisin lamaan bulshada Soomaalida runtii ay waxay u baahan tahay in la helo dadka wax bartay ama dadka dhexgalay shaqada keen ama shaqada shaqaysta in ay iguna kaalintoodi ka soo baxaan iyo culimada iyo masaajidka cid walba waa hagaag een caqabaduhu way firbadan yihiin dabcan taa caruurta tan kan maadno waxa aad dadka culays ku hayeen arinta sharciiga oo marar badan ay soo noqonayso يعني إن والد ما مر قيس إنت عصو الصنوع هذا نرد بعات بعضه قيس شرعي كله قالوا نقول إنه يوقف باسبور كله قال قاتي قال له هذا حنبيهين قال له هذا أهمه ذي تاريهين أنت شرعي كا إنت أوجب بدن نورجي وحياه هالجو عن توح كم إذا يعني وح بيرهورات عين هذا نقف كي دب أو مقولنا سا يعني كيسس عن علاس بدن لحين إنت كي مرة بدن أي dibaato ku keentay dadka sharciyada absolute bar caqabada sharciyada waxa yar dhex gashaa maxaa soo celceliye idinka laftii inuu saado gaawga gashaa runtii caqabada sharciyada horta marka ugu horeysa waxay qaabilsan tahay dawladda dhexe ayaa maartay go'aankaas kale in hay'adda agaasinka ajnabiga iyo dhaayda la yiraahdo iyo wasaaradda cadaaladda
ay ka soo baxdaa marka go'aanada ama wareegtooyinka wasaaradda cadaaladda ka soo baxaan dadna hay'adda fulinta oo ah hay'adda UDA-da la yiraahdo ayay markaas soo maraan waa dhinacii sharciga haddaba dhinaca sharciga haddaan kusoo dhawaado dadka soomaali shacabka soomaaliyeed halkan degan waxaa lagu qiyaasaa 24,000 runtii marka ilaa 12,000 ama 13,000 dhowa ayaa Norwich noqda dhashay Norwichiga qaatay marka carqaladuhu waxay bilaabmeen runtii intii dowladdan conservativeka iyo isugu jirta xag jirka ay dalka qabsatay markii ay wareegta soo saartay wareegtadii ugu horreysay kusoo saartay in dadka soomaaliyeed ee iyagu yimid 2012 dalka yimi runtii kasoo cararay dhibaatooyinkii xarakada shabaab ay sameeyeen ku sameeyeenaysay dhinaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo iska soo dhiibay ee halkan yimi ayaa wareegtii soo saaray in leeyihiin al-shabaab dalkii way ka tagtay mana joogto dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay taas micnaheedu waxay isbeddel siyaasadeed oo muuqdaal ayaa yimi 1600 oo kamid waxay markaa weena dalkii ni dib ugu noqotaan arqalada horta halkaas ayaa maartay waxyaalaha ugu weynaa kamid ahaa dadkaasi dambi may gelin waxba may sameyn laakiin waxay haysteen baasaboor siyaasi ah taa markay sameeyeen ayaa runtii ay waxay noqotay naxdin iyo argagax badan bay ku sameysay imika markii la sameeyey dadkaas oo dalka la qabsaday caruur dhalay deganaa marka imika waxay u muuqataa in dadkii qaar ka mid a maaragtay sharcigii loo soo diray degniin kala noqosho waxaan may laba qof oo kaliya lagala noqday oo reser misal loogala noqday dad aad u yar baa lagala noqday qaar ka midana waxa la siiyey sanad oo sanad baa la siiyey waxa la yidhi baxnaano dalkiinii hooyay intuu isbedelay ayaanu sugayna runtii waa marxalad cakiran oo taagan waxaanu isku daynaa in dowladda aanu baarlamaanka ay adeegsano oo la hadlo anigu shaqsiyan oo dibeed la abuuro derecha way jirtaa insha allah in ay degto mar qaybtaas waa qaybta dowladdan waxay kaloo bilowday in dad soomaaliyeed oo 20 sano iyo in ka badan dalkan deganaa ay dabagal ku samayso in ay sax ku qaateen baasaboorka Norwijiga jinsiyadooda waa qalada labaad taasi waxay keentay salbo baqbadan dadkii oo naxay dalkii oo la nacay mushkilado badan dad badanna runtii waa lagala noqday oo waxaa lagu sameeyey maaragtay inay dib u gala noqdaan sharcigii marka taasina waxay keentay dhibaato badan laakiin imika waxaan runtii ugu bishaareynaa dadka soomaa shacabka soomaaliyeed iyagu noqday soomaali norwijiyaanka ee baasaboorka norwijiga haysta in aan dabagal dambe qof norwiji haysta baasaboor norwiji haysta inaan lagu sameyn doonin waa runtii dood ka dhalatay qayb aanu ka ahaa inay doodaas imika go'aankaasi go'aan soo baxay yahay in layskuna raacsan yahay ilaa dee wax weyn hadday dhacaan qof kasta runtii lama ballan qaadi karo taas way istaagtay tan kale ee ah imika runtii tan taagnayd ee weygan laga hadlayey waxaa jira hooyooyin ama aabayaal iyagu dalka Norway degan oo deganaa oo muddo dheer ku noolaa marka aabihii oo kale wuxuu haystaa jinsiyadii Norwijiga wuxuu guursanayaa hooyo Soomaaliyeed oo markaa aan lahayn sharci dabadna ilmay dhalayaan marka ilmihii dhalaan ilmuhu Norway wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dhaxli karo dhalashada aabaha iyo hooyada marba kuu doono marka aabihii isagoo Norwiji hadduu dhalay ilmaha aabihii bay ka dhaxlayaan halkaba hooyadu inay ilmo kale dee dalkii ugu soo dhashay inaan 17 jiray inaan kan kale markaa la socday hooyo hooyada markaa sharciga weliga sharci la siin maayo oo sharci ma yeelanay marka runtii Norway markaa waxay bixisaa sharciyo ay Soomaalidu mid ay tahdo I love you oo runtii ironica oo dee runtii I love you micnaheedu waxa weyn inaanad commune lagu dejin karin oo maaragtay aanad meel degi karin mid kasii hooseeya jira mooto kaas commune laguma dejinayo midba commune lagu dejinayo laakiin baasaboor laguma ogola waxaa jira runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo identity feel wax la yiraahdo ama shakil ay jiritaankooda ku jiro la leeyahay maarta qofka tiin baan ku wareersanoo laba magacalayaala ilaa 2000 baasaboorka Norwijiga loo diiday 20 sano in ka badan dalka joogay iyaguna waa factor kale waa dhibaato kale haysata oo runtii 20 sano iska tabatalaha in lacag bixinayeen cashuur bixinayeen caruurtoodana imika Norwijiga loo ogolaaday iyo kuwan kale iyagana loo diiday oo la yidhiba maaragtay shaki baa baydu ku jiray idinka inaa Soomaali tihiin ama deegaan halka kasoo jeedaan yaanaan garanay arrintii facebookga jirta oo imika iyaduna runtii baaritaanka marka qofka lagu sameynayo wax nagu cusuba runtii oo Norway u gaara runtii aan aadna u cambaaraynayo ah in qofkii markaa matalan jinsiyada Norwich lagala noqonayo waa waxaa la eegaa 3 wax in facebookgiisa dabaka lagu sameeyo ama social media-da ama barta baraha bulshada la baaro oo la in sawirada ugu jira wuxuu sameeyay waxaa la baaro in lacagta goobta u diray la eego waa lacagta marka dadkan ka dirto Norway waxay maraysaa magta qaybta frankofaluta qaybta lacagta adag magacaag waa la sargareynaya halkaasna ay soo baaraan deegaanada iyo meelaha ay kasoo jeedaan dib ugu noqdaan marka habka ay booliska Norway wax u baarayaan inkastoo iyagu ay sharciyeysteen anigu waxaan u arkaa inay qaanun darro iyo sharci darro tahay marka runtii taas ayaa stress badan iyo mushkilad badan dadka Soomaaliyeed ku abuurtay waxa runtii aad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo imika shaki badan ka qaaday oo waxa maalinaysa arrin runtii qosol laba hayd oo qolyaan la kaftamay waxa bay yidhaahdeenba shir baanu isugunay waxaan doonaa inaan hadalno
تبدأ حلي لي دتك وحيلة ده والتلفون كم ولا نجيسين معين ويلا مركا أدو قف بسويش هيدو يدو بارن تينو بق كلدنو تلفون هذا دنو ويلا كنت صدنا تلفونه أنا دنت دي بدأ دقنو تبدأ مركا الخي مرة بق رشيد بير ور مر ور ببالك ولا نجيسين هي مركا وحنا ما يشرك وريد كنت دتك مارتي دوني نشرك قبسان شرك بق قبسان ويا مركا شك نوع عاصة وبدن بق ور مركا رنتي وعالقلد هو وين رنتي عرق وحوي تشرعي جاية تعروطة إن حلو بس سيف عبادنا وشرع ذي بلدنا ذاك يسعون برنامج كنا واحد ترتاح يدنا بالبلد عروت أما الصومالي تقعنا هيد عروت حدا بركة هيدا سيف المدة الصومالي وشرح يو سيف بقى هيدا سيف على ورش كان كلام حلاس من كلام حلق بدون الصومالي ده ما دل إنه كنا على ودنا كان وهيدا وحولنا كقبل كريم ويسير ذا هاني سو والله أرنتها المدة الصومالي ما وانا سو شرح أبدو ما زلت أرنتي الشمال أرنتي ده أرنتها أديك وابو حتى أرنتي سيف بقى في الليدر أرنتي ضد بدن أو الصومالي ده ما كوجو ما هاد نقيا إن ضد برشة وحبارتها الصوماليات إن أيرنتي قريب لي بحق قاتن سيدي لو فهمي لها ضد بضم بالاحترامه هي والصوماليات معلمين باكر تدد وشاكر ده خضينه كسر دوانه هيقدم بدبادة عرورته لو يلا هذا ما رأف كين هويو إن وآه هيقد لوجو تلاج علي شرعيا إن أي المها بدبادة سو مركة أي دبعته كل بعضه دبعته سو إن والد كير علي وهنن كرواي أبا بنتي يبربارنتي كسر بحوي الكيسي أيه سو دحكي لك تا تبعنا كو والد كلا عونه سي ومركا علمه يسوسي هايست هدي تاسي سورة قل نقوم ويدنا وين لقى قارة ومركا ملك له أي لقيني تي تا هيد مركا النو لقن كاني سوماليا هامارتي وحلي إن extended family بينو لنا هاي وfamily بلارن وككمان أبو يهو يأيي يأوو تضم حين هايست لفن واستيقانة واسكو كلسون وحن مركا دل كنوروي ومركتي ده أبي هو يكليا أما هو يكليا بع marka taas waxay keentay in marka ay maaragtay u meeshii ka baxdo hooyada abada carurti ku kaleeystaan waxa marka Norway wax leeyahay function stemming ba ka dhacay oo Norway ila in 70-aad waxa dhacday in family-gu ama qoysku laga qaaday position kiisi oo mujtamacu ka riixay mujtamaci marka in wuxuu riixay in shaqadi waalidka waxa la sameeyay xadaanooyinka ama goobahan carurta lagu hayo baan haga leeydahdo وحل استمي وحل إذا أقصى ما يسكون في ريسون نحن نقطه ماله بدنو عرورتي اللي هو حيو وينستيتيوشن مسا والدولة دولة ضحي مركب مالها مركب تجان وحل أركي علمه هدو مرتى أما قاتشون أيو أما درحوي هاي أما سيكلوي هاي ريبورت بالله جسوا قرية علمه بالله الله يا مركب أيه ذو أوح بدن لو تشيدين أيه هالكاسي اللي بصرت كقر مسا أباه سوماليا ده مو هو يد سوماليا ده راحوا سيدوا ده بدن ده وحليهن علمها أنا دلعي ده وانا علمها يجي markaas sidee baa walay soo faragelin kara hadan horay ugu rumaysanayna waa private arintani ka dhaxaysa ilmaha iyo carruurtooda marka mujtamaaci taas isfahankeeda loo baahay in barnaamijahana laga faa'iideysto marka qaybtan badbaadada carruurta wanaagii badan bay leeyihiin oo kamida midan dhinacan isidaba kooshkan maad kooraskan waalidinta la siinayo tababarka waxay leeyihiin in leeyda wax leeydahdo in ay waalidiin laysu keenay dadka ma garanaysa oo bishlitu ismatooda wax leeyahdo maaragtay ah in maaragtay een ilmaha yar marka dhibaato ku dhacdo kale ama fureerku fahmi waayay in dadka u dhawoodan loo soo uriyo la isugu keeno oo u yiraahdo adigu saaxiib loo sameeyo waxay baahan yihiin oo kale in shacabka Soomaaliyeed oo kale de ay aad marka u fahmaan oo ay ka faa'iideystaan baruntii loo baahan yahay laakiin xilmaan durhaali adigu ah een dadka Soomaaliyeed in badan hay'ad cadowba way aragtaa oo yaani qaar waxa koray in ilmihiiba inta la soo wareysto deena ilmayrna de wuxuu sheegayaa dad dabcan sidoo wuxuu jiraan hadii wax yar gaareen wuxuu sheegayaa wuxuu dhan marka waalid badan waxay marka la kulanto waxay ka cabanayaan inaan waxba loo sheegin inaan wax la barin oo halkii wax loo sheeg lahaa in ilmihiin loo soo raaciyo deena laga faramuujinayo ilmihi deena waalid badan waxay ku abuurtay in ayagu fiig noqdaan ama ay ka cabsadaan guriyaha hadii doon qaar loo baneeyo caruurta laga la yaaco marka in hay'ada lefteedu miyaanay markii miyaad iyagu mushkilada qayb ka ahayn dadkii maana wax dadkii in wax baran miyaana ahayn halka dadka ku duuli lahayd absolutely way tahay runtii waa arin muhiim ah een runtii Soomaalida waxay dhigtay markii maamahaaba ah oranay Soomaaltay baalkan waraaba la yiraahdo baa la yiri maaragtay aniga baadi islaamad isku khatalanay wiiraayo wuxuu aniguna gacma mal heeyo soo qabaan isla meesha qabtaan way go'aysaa marka kulli taas ay waxa waa dhibaato jirta laakiin een horta meeshu waxa weeye een xitaa qofka laba dadka bini aadanka day shaah wada cabaan shaakeystan wada fariistan isu yimaad horta wala isfahmaya ujeedada waalidka iyo baanabaan runtii waa isku mid oo aad iyo aad bay isugu dhowday marka dhinac ka eegto marka waxa loo baahan yahay runtii imika caruuraha kale marka la qaadayo waxyaalaha maartay mushkiladaha abuuraya
waxa jira qayb degdeg ah oo la leeyahay ilmihii maadaama ilmihii oo kale wax oranaya waa lay dilay oo guriga baa laga soo garaaco dhibaato laygu sameeyey taasi haddii ay dhacdo ilmaha markaa inuu been sheegay inaanu been sheegeen laysma weydiinayo isla markii waa la qaadaya marka runtii ta loo baahan yahay in la fahmo waxa weeye in ay taa noqoto maaragtay in ay qoladan lays ixtiraamo la respect gareeyo shaqadooda ay qabsanayaan laakiin haddii waalidka aabbaha iyo hooyada isku meel uga soo horjeedaan isku meel uga soo jeedaan ilmaha umalayn maatan inay dhacayso marka waxaynu u baahan nahay aqoon kororsi dheeraada hay-addani waxay tahay habkay u dhaqanto shacabka soomaaliyeed imika waxaan ogahay ilaa 10 qof in gaadhaysa ama 9 qof oo soomaaliyeed oo imika noqday baanabaana pedagoger ama macalimiin hay-addan u shaqeeyo oo maaratay iyaga qudhooda waxaa laga yaabaa haddii loo yimaado in la yidhahdo waa kuwii dadka ka qaadaya caruurta waa basaasiin marka dhibaatadu way taagan tahay laakiin waa ku khasbannahay in aynu isu nimaadno in laga wada hadlo in dadkeena waxartay dadka kale fahansiiyaan baanabaanahana inaanu ahayn wax wax cuna laakiin waxa wax laga faa'iidaysto waxaad bedeli karto waxaan umalaynaya tirakoobkii ugu dambeeyey imika ma wada hayo laakiin marka lagu qiyaaso waxa la yidhahdaa caruurta norwijiga ee dalka norway ku nool waa 1 million oo caruuro da-doodu ka yartahay 7 ama 8 ka yartahay marka waxaa laga yaabaa inaanay ilaa 12 ku wax ka badan ba inaanay norwij inaanay baanabaanu gacanta ku hayn inta kale wax la yidhahaya mataltaago guryaha lagu caawiya marka runtii dadka caruurta maqanay marka loo eego maaragtay norway oo dhan sidaa uma sii badna laakiin dadka soomaaliyeed ee runtii wixii baa ku cusub caruurtii baa muhiim u ah marka bal waxaan odhan laabal markore ha la isdejiyo arrintana ha la fahmo qaybna ha laga qaato runtii in la fahmo in aynu mujtamacan ku noolaan kuna noolaan doono berina inaynan guuraynin iyo saa dambe aynu halkan deganaan doono insha allah waxaad xustay waxaad tihi bal hay-adaha loo samro waxaa jirta barnaamij lada ECDB oo adigu tahay magaraysa qof dhiga marka barnaamijkaas muxuu ka caawin karaa si loo barto hay-adda markaas runtii barnaamijka ECDB-ga ama foral derbaileedinka la yidhahdo waxa weye talabixinta waalidka barnaamijkaasi runtii aniga wuxuu maaragtay waxaan maylaa 200 oo qof waalid baan baray oo kala duwan ayaan ka midna 2 qof horta marka ugu horeysa mar walba 2 qof baa maaragtay inay macalimiin ka noqdaana sida sharciyanka ee maaragtay barnaamijka waa in 2 qof mid norwiji yahay midna matal soomaali yahay 2 luqadood oo 2 mushmad ahay leeyihiin oo kala duwan marka barnaamijkaasi wuxuu ka caawin karaa talabixinta innagu habkaynu caruurta u baabaarin jirnay wuxuu ahaa ilmaha waxaa la yidhaahdaa kub daala malah waxaa la yidhahdaa kub daalay leyn kuba daashay leyna kub daala maleh waayo taasu micnaheedu yahay in caruurta caloosha loo buuxin jiray cunto la siin jiray iskuulkana la geyn jiray in iskuulka loo diro runtii cuntana la siiyo kasoo yara dur waa baalkaas luxmayeeda ka dambeeya sidaabda bs waxay maraysaa 21 iyo 6 minute deera marka 5 mirro kalaad haysataan laakiin anigu waxaan rabay information isaga maaragtay xildhibaannimadiisa iyo wadankan for example information dad u hadla wadankii da soomaalidu male mogta kamid hadlinta laakiin dhib malaa idinkaadaan kusoo gabay arintan arintan iyada ah markaa runtii haddii caruurta habkii aynu inagu caruurta u barbaarsan jirnay waxay ahayd in caruurta caloosha loo buuxiyo dharna la siiyo runtii dalkooda inay joogeen oo aanay dee markaa cabsi iyo waxba jirin tani way ka duwan tahay oo waxaa la doonayaa dareen ahaan ilmaha waalidku inuu ilmaha inay ECDB oo kale waxaad ka baranaysa ama barnaamijkan ilmahaaga sidii aad ula sheekaysan lahayd saaxiib ula noqon lahayd ula qosli lahayd ula joogi lahayd u dhegaysan lahayd inta badan inaga dhaqankeena wax ku dhisnaa discipline ahaan in ilmaha mar walba adigu aad waxu sheegtay aanad isaga inta badan dhegaysan marka qaybtaa in lagu dadaalo ECDB-ga runtii waxaanu arkaa anigu siduu yahay inuu lamid yahay adigoo liisankii qaatay gaadhiga liisanka baabuurka markaad qaadato waxaad ogtahay inaad gaadhiga kaxayn taqaan ECDB-ga haddii aad qaadatana runtii caruurta halkan waad ku korsan kartaa norwiji badan ayaa xitaa ECDB-ga qaata dhallinyarada cusub ee norwijiga runtii way qaataan oo waa loo baahan inay qaataan kuwa cusub ee asalkooda norwijiga ahee dalkan caruurta ku korsanaya marka in ilmo la koriya way adag tahay waxaanay lagu maahmaha baa jirta afrikaan oo odhanaysa haddii ilmo la korinayo waa in la helo xaafadan ama lansby ama village waa in la helo si ilmaha loo koriyo wahagaag xildhibaan adugu waxaad ka mid tahay golihii deegaanka oslo 2-4 kun oo soomaaliya
مرة بدن لما أخذ دبته ذاك هذا يدد سكيني محله وقتها هل تسمعي ذا قبل؟ أبسوليت ورتها رنت ويكشرتها ها وارنتها وحلاقي يا بينا إنه قبلني وعنت مش ويكشرتها وده فرص كم واحد شيء ذا الكلام ردعه إنه كبديه إن أنا تعرف كسر دوانا يرنتي بالشدة الصوماليد إني رنتي واحد شرته بالشدة ده واحد لذا وناك بدن بيلا ذا هاي علماء لذا ذا هاي ساكت بيلا ذا هاي أرضي بيلا ذا هاي ضد ده سمايي أقنصر أو إلا بيعش دي بيلا ذا هاي أكتهين وبالشدة السن مركّل اللي يقول عقيدياً بيزنس بيل هذا هاي مركّل وناك جيد هرتوا وين لشيء مركّل وقرأي حد بقى تنقه إن بالشدة أيّلا تؤسكو حد يمّل أما اللي جهه الجاميو أما هذا يتمّل يده اللي جد دفاعه أما هذا القلّاق معركته وحلاقه قبطه رنتي وسؤال ده دبعت هذا ده لرنتي لكن وحنا نقول سؤال دوانا يا إن وحيد تجوي تجوي واحد تجي تكسمات ماله هب كيلو سمين الحب أنا نقول وجهه يا وحنا لا هاي dadka Soomaaliyeed wax bartay iyagu aqoonta leh ee dalka degan ee shaqeysta waajib ba saarna inta ay ka qayb qaataan dadka isu keenan dad madax dhaqameedyada iyo dadkii Soomaaliyeed odayada ha ee dhaqan kala ha ee dhibaatooyinka xalin jiray iyaguna may joogaan may dhiman halka way degan yihiin laakiin caadi markii hore baasho dadka maxaa kala qaybiyeen aniga waxaan u maleeynaa ee waxaan kala qaybiyeen markii hore horta maynaan wada socon dadka Soomaaliyeed 24 kun nin waliba maalin buu yimi nin waliba dhibaato waxayna ka dhacay waxaan maleeynaa nin waxa dhamaantay waxaan ka dhaxay intay Soomaalinimada iyo deedinta iyo jirkeena midabkeena inuu muuqan marka qofna qof ma ogeyn qofna qof lama tashan markay imaneeyney taa macnaheedu marka waxa weeye inaynu halkan aynu markii hore baynaan maaragtay de wax ku soo tashan inaan maadno laakiin isu imaatin kii message-ka ina miday waxaan maayay message-ka Soomaaliyeed laashan 12,000 oo qof ila 12,000 qof ba maanta xubin ka ah oo member ka ah marka waxa jira waxyaalo aynu isku raacsanahay iyo waxyaalo aynu ku kala duwanahay waxaan ku kala duwanahay dhinaca siyaasadda kala aragtibaynahay laakiin inta badan la isku ixtiraamo runta wanaagsan ween hadalka la saro marka adii la isku ixtiraamo ila siyaasadda way kala duwan tahay qofkana aragti siyaasado ka duwan buu leeyahay waa in marka lagu ixtiraamo aragti siyaasadeed taas ayaa runtii dhibaato ugu badan tahay marka siyaasada Noorga ama siyaasada wadankii may waxaan anigu baan waxaan leeyahay runtii marmar waxaan ku metela Soomaalida waxaan ilaahdaa marka roobku haduu ka daayo Muqdisho iyo Hargeysa soo ka daay ay dalaydooda iyagu isla jooga furtaan sax ay si ku daayay ha marka roobki wuxuu ka daayaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaasiyo badaba isagoo magaalooyinka roobki ka daayay hadana iyagu dalaydooda u furan qoraxdu waxa laga meenaa 40 digrii tahay marka sawirka caynkaas picture caynkaas waxa weeye in demokhaadi iyo kafeeyn lana khaadi iyo kafeeyn dad doctor runtii wax halkaysa dadkan inay wada joogan wax mar alla marka loo yimaado isu imaatinka iyo midowga Soomaalida wuu adkaada anigu runtii shacabka Soomaalida aan mahadnaqay wala isu ka tagay aniga iyo xildhibaana kala waan la doortay oo waxaan la geeyay deegaanka laakiin runtii anigu qaybteeda dadaalkeed ee dawladda dhexe iyo waxaan sameynayo iyo hawsha aan sameynayo waa dadaal igu dheeraad runtii oo shacabkayga runtii aan qayb kala qaadanayo dhinaca meediyada runtii de aan waan dadaalaa waxaan isku dayaa maartay wixii aan awoodi karayo inaan sameeyo way jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed imika article qora waxyaalo badan sameeyay qoraalkana aad u badaya runtii waxaan arkaa arintan in laga bixi doono laakiin ay u baahan tahay in laga tashado iyo yaa isku dana aan raaho qoladiina meediyada ama saxaafadu isku dan baatay idinku dhinacba isu raaci kartaan macallimiin baa jira maan dhawayto wax meelaha 9 ama 17 dhadhow dhaqtarro Soomaaliyeed dalka degan urbay samaysteen markaan waxaan oran lahaa bal sidaan ah loo eego waxay naga dhaxayaan waxa weeye dhibaatada halkan inaga soo waajahayse aynu ku soo dhawaano qof waliba wax mas'uul ka yahay naftiisa iyo heerkiisa iyo inuu maareeyo dalkan la qabsado inuu arintii integration ku soo dhawaane aanu noqon de arinta segregation ku micnaheedu yahay segregation waxa weeye cuntadii de Soomaaliya dalkayga ku cun jiraan cunaya dharkina waan xiranaya sidina waan u noolaanaya taasina ma dhacayso iyo qayb inaga ka mid ah dhalinyaradan la soo dhaweeyo assimilation wax la yiraahdo jira assimilation waxa markaad ku milanto dhaqankii kale wixii ba ka maayno tir anigu Norwich baan ahay markaad waxaad noqonaysaa dacwadi talaabadeed ee maxalli talaabadeed ka tagtay tii nabiga gaaray weey taas iyaduna way taa alayhi salaam marka waxaan u baahanahay bal dhibaatooyinkan jira kulli horta inaan helo bal meel lagu wada hadlo
وروحوينا يلان أروينا فرابليه وينقد الحياة روتا إنه وده حضلنا هير ما خلوا بدونك برا وده حضل واد ما سيف عم بلق وش هذا يعني وش هذا هذا واحد زرته باشو بدنا كوجي عليه وحير ما دام تكجرت جد الدجان كأصله هذا هذا وما تسمع عليه بخصوص دورات قف إنه شقير لأنه بس مهم بيت دتك واحد لوس واحد هذا إنترنشن بروجرام كوش بكوش بنا وقعد على مركزه مركز دتك كصوت دورتي هلك كوجي ميانا يمان تدريمينين مقرن سئنا وحي أذوق بته بشهر وقرب ده كاسو قاضي إنه ذوح بضرن قبل ما دام وقف كنا ليش شقده مهم تي لكن كوش تكوش وقت يكرر الماضي ووقف كي مركز دبل ونيا تبا ونورش هذا كارا يعني ورنتي شقده رنتي ورنتها and رنتي and إير بينو كلا صار إنه يعني هرب كل لي دورتي ما هندت كلا شقالي لكن تذوق حلوة قبته لكن شقده نقيم كمدة بقول رعسنا لكن وحنو بهنا هرتا إنه كلا صار إنه dadka cusub ee dalka imaanaya introductions program korta dadka dalka ku cusub ee marka laba sano oo socda marka timada lagu bilaabaya qof waliba xaq u male family and friends dadka la keeno kala xaq u male marka qofku marka uu bilaabo ee labada sano oo socda labada shaqo haday kugu dhamaan kari waydo sanad dheerada lagu daraya taana saasad maartay kula qabsanaysa waxa loo qabayaa laba maalmo saddex maalmo oo maartay praxis oo meel lagu geeyo xirfada shaqada ku barato iyo laba maalmo oo luqadda baranayso horta dadko dhan bay ka dhaxaysaa Soomaalida dadka ka mid tahay qaybta labaad ee dadka dalka ku raagay ee aan shaqada haysan waxa jira qaybo in maartay qualifications program leeydahdo qaybo kale hay'adan naaf leeydahdo ay qaabilsan marka iyaguna waxa weeye Soomaalida ku ugu badan bay ku jiraan runtii qualifications program ka waa programmer runtii dadka mushaar lagu siinayo tabadna dadku markay muddo dheer ku jiraan hay'adde lacag iyo wax ka qaataan dib loogu soo kabayo deenoloshooda leeyahay maaragtay wadada lagu tusayo kuwan waan xojinaa aniga de xisbigaygu wuxuu taagan yahay in dadka jilicsan la taageero Soomaalida dadka jilicsan bay ka mid tahay laakiin ma jirto runtii de project gaar ah oo Soomaalida hadii xitaa aanu soo qaadilay waxaanu mar mar gaarnaano dhig Soomaalida hadii haday idinku keentaan idea ah idinku ku midaysantiin ama fikrad saddex waanu idin ka dhigayna marka runtii waxa meesha ka xirmiraada waxa weey yaa loo dhiibayo wixii fulinaya waxaan u baahanahay wax organ oo isku xira oo de af luqadda ku hadlaya oo uradan runtii urabada Soomaaliyeed ba jira runtii wax badan qabta kuwa qodob hada unity sameeyaan de waan u dhiibayna dadka ee luqad kula hadli lahayn oo de arintay u dhaadhicin lahayn marka waxaan oran lahaa de arintaasina runtii meeshii ku jirtaa ee Soomaalidana way shaqaysaa laakiin iyadana dadaal dheeraada ayaa looga baahan laakiin 20 sano qof degana de runtii way adag tahay inaan ku shiso raadiyo ashkuru ku daraysa qaybta aan waxaan maleeyay gunaanadkii ku soo dhaweeyay waxaan rabaa aqabadaha baashig marka inta uu xilmaha ka hor yimid aqabadaha ka hor yimid inta uu bal isaa sida aad weydiisaan waay aqabadaha nafsirkiis waligii lama weydiin iyagu ma la duqey bal aqabadaha ka hor yimid Soomaalida dhexdeeda ha waayo dad badan ba isagoo hadlay waxa aan waad sida ay tahay uu hadlaya haddana qaar ba markii ba gadaal ka soo hadlaya oo isla marka maxaa Soomaalida kala hadalsiye hadan hadlo محلو اللي محو حد لي قفكاس وليقيت هاشي قلنا وراك الحين وراك الحين عقبها كوري وهذه كيدي جرتا قوه كسعونا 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 أنا قلي بس اللي بيدل بس حرتان هم جنانتك القابلس وهجاك إن وحن كسر دوانة جنانتك دور سؤالات بين أودمان إن إذا كلفتي من السياسي هان باشو وحن مغطينين ترى بقى وحتين دور نوضة قوليه تجاك كشرتان مرة بدن دتك حفرتي دكتور جداني يعني إذا إذا مرة كقار وده شقينتي إنه مرة كقار إن لا يرد لمو حقا قبل طلوا لا آه إذا كلفتي إنه تصلح أنا دقو كلا مية كتير تعاقب ضد بلو فتح كلو كنا تبرو شدة مقرت بيو مدد بش الصومالي قد متلسو على يا بدة تتبلا كلا بهدوين من الحلك وايز مرة إذا كوده شقينتي نقوليها هنا السياسة ده يا أديك لفت هذا بلو ده نلاش هذا من حد يلفت دك وجهه رنتي وسؤال قيمة كسر دوا هذا لبده سؤالات een su'aasha koobaad ee ah marka ugu horeysa wada shaqeyntayada de marka ugu horeysa horta xisbigaan ka tirsanahay waxana doorteen waa xisbiga u leeyahay program iyo policy iyo agenda u leeyahay een agendahan waxa lagu heeliyaa waxa weey dadka jilicsan ee Soomaalidu ka mid tahay een marka runtii een haday tahay dhinaca maaragtay waalidinta in la helo maaragtay in hadaanooyinka in shaqo la helo in guriyaha maaragtay kuminka dadka la siiyo in waxa soo dhan horta dadkii waan ugu heelinayo wax qabadka dadka kuma qaybsan waxa waxaan ku barashar galeena una sheegna dhibaatooyinka Soomaalida haysata iyo sidii loo xalin lahaa inaan anagu u dhun dalornay mashruucyada la soo gudbinayo taasoo inta badan aanu marino 15 ka xaafado Oslo iyo community municipalityada kala duwan in aanu marino taas horta wax division ma jiro aragtida siyaasadda dewaan ku kala duwanaanaynaa xisbigaan uu kama kan kala hadeegan ku ka kooban yahay shan gudi oo kala duwan
marka shanta kala gudwan laban ku jira golaha deegaanka maanta laba gudi oo kala duwan ayaan ku jira labada gudina program kala duwan bay leeyihiin marka markaan isugu nimaadno xisbiga ee xisbiga ee kulamaan u leenahay hadaan nahay 20 qof baa ku jira ee golaha deegaanka xisbiga ugu jira 20 qof baa qodobaan ka hadalaa qodobadan ka hadalaa waxa kamid ah deemtelan haday guriga tahay haday dhaqaaqad maartay dadkan in maartay guriga la siiyo in dadkii ay shaqo helaan in dhalinyarada arintooda wax laga qabto taana waan ku midaysanahay laakiin waxa la mariyaa kumiinada iyo biidelada iyo meelaha loogu qabto nidaamka anagu waxaan rumaysanahay in nidaamku dadka caawin karo hanan karo dowladooda wax u qaban karo marka runtii de siyaasaduba waxay ku naaxdaa ra'yiga kala duwan u dhisa laakiin marka dadka wax loo qabanayo kuma kala qaybsanin kumana kala qaybsanin laakiin ra'yiga kala duwan waan isku ixtiraamnaa wada marka runtii anagu waxaan islaanay waaba islaatan idinku iyo bulshadaan idin soo gaarin wali marka taadana adiga laftaada aniga runtii waxyaala arqaladaha runtii waxa laga yaabaa anigu inaan dadka waxa laga yaabaa ilaa 20 sanadood oo dhow inaan dalka noor dhow 20 sanad joogay in aan marka markii ugu horeeyay runtii aan waxaan maayo wax qabad Soomaaliyeed muuqda sameeyo waxaan u tagay in arkooda dadna qoraalan la sameeyay waxaan marka sameeyay program la oran jiray migranet ayaan ka qayb qaatay in afka Soomaaliga laga hadlo telefishinka Norway runtii way suurta gashay taasi markaa waxa ay furtay kamid baan noqday afka waxay urduuga iyo Soomaaliga iyo afka Bosniska Bosniyanka markaan kamid noqday wixii inaan taa xoojiyo oo dad kale Soomaaliyeed ay ku soo xiray galamid noqdaan oo halkii la sameeyo barnaamijkii ilaa mar 6-7 sano socday oo darantii waxa ay wax wanaagsan oo umada loo soo dhaliyay u soo koray taasi aniga markaa waxay suurta gelisay inaan journalistiyal badan iyo media badan xiriir la yeesho oo la kulmo oo network la sameeyo markaa runtii taasi markaa inaan meediyada iyo saxaafadda isay u shaqeysa fahmo markaa runtii anigu waxaan isiri markaa xilqaan aanan waan salqaamay taasan horta Soomaalida ku difaaca markaa wax soo akhriyay inta badan waan difaacada waxaan isiri ma aragtay dhinaci adigoo research kaaga iyo waxaagii sita hawshii soona diyaar garoobay ayaa cases-ka waaweyn sidii trika daraabo kale ama arrimo kale oo badan inaanu taa difaacno waan sunni mar runtii maalintii trika daraabo kale waxaan isugu nimaanay ilaa 26 ama 20 organization oo Soomaali ah. Sorry, waxa way berigi 2004 waxa jiray nin Soomaaliyeed oo tareenkan magaalada dhexdeeda mara kala dhex kacay mindi dabadna dad Soomaaliyeed galgaliyay. Waan isugu nimaanay markaan isugu nimaanay runtii qofkii markaa la yiri aniga la gartay la yiri markaa arintan iyo baladun baa inaga difaaci kara. Horta runtii anigu dheedhin aad difaaca sidii baan ku wadaa dhalinyaro badan oo kalena runtii waan soo galiyay de references baan u noqday. Dhalinyaro badan oo aad u badan oo runtii imka dalka joogta shaqooyin baan dee u abuuray wixii aan qabanay ku soo gaaray maxay jugaha ha waran arqaladaha iyo jugta taagani waxa weeye Soomaalidu runtii anigu jugti horta marka ugu horeysa waxa ugu badan la wada xoyaa ku doortay oo adiga horta ma aragtay sidee baad ugu noqotay meediyadu taytale ma adeegsan xildhibaanku macna ma leh xildhibaankayaga dadka ay doortay laakiin taalismaanka oo kale Soomaalida maxaad ugu hadashaa maxaa kaliga kaa dhigay su'aalaha noocaas oo kale ah marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida inuu Soomaalida taalismaan uma yihiin umana hadle waxaan sameeyaa dhibaatadan ka hadla dhibaatada markaad ka hadashana dhibaatadii runtii 90% inta badan way ugu fahmaan marmar intan ka soo hadlo arintii qaadko kale aanu si adag uga soo hadlo garanaa soo maray ayaa deeyaan waxa laga yaabaa in weerarka ugu culus lagu soo qaado haddii xaan badan ka gabato maalin kale waxa laga yaabaa inaad wax wacan ka hadasho maalin kale mowduuc adag baa soo gelaya runtii anigu waan hadlaa laakiin dad kale badan oo Soomaaliyeedna runtii dadka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu geesiyeen maaha anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha hadleen ku soo dhawaadeen meediyada qoraal unbay sameeyaan geesinimadan ha soo galeen in badan anigu waan la hadlay oo waanu isu nimi marka runtii day hal soo sameeyay marka aniga runtii anigu Soomaalinimadayda waan difaacayaa waan wadayaa cidna ugu joojinayaa hadda su'aal baan ku weydiinayaa marka baasho marka baasho mustaqbalkiisa ma wax weeye inuu xildhibaan ka warhado meel kale u socon baa ama xilli ma siyaasadda banaan ee saad meel kale u guureysaa baasho qodobka meesha ku jira iyana loo baahan yahay waxa weeye siyaasaddu waxa weeye siyaasaddu marka ugu horeysa qofku siyaasadda galo maaha kaalin laysu baneeyo laakiin waxa weeye qofku siyaasadda markuu galo uu sii jeclaadaa arrinta wanaagsan anuu xildhibaano baarlamaan kara waanu sii socdaa laakiin dee dhalinyaradana meeshada way banaantay micnu maaha inuu baasha muuse ha ka baxo meeshaad soo galaysaanwaxaan ugu dambeya waxaweye sanadkii u dhaweeyd hadda lasoo dhaafay ardayda barti ugu guldaraysta dadkii badnaa ajnabigaana dad badan baan u codaynay dad badan baa ku wareeray siyaasadda ardayda baartiga oo garan la imika ardayda baartigu ma dhinac maafer beegu ka shisheeya
waxa markaas siyaasada meel aad u socotaan laba garanayo waxa ku dhacay markaas isbiyeen runtii aniga runtii xisbiga runtii de waxaan leenahay gudoomiyaha iyo xisbiga guddi baan leenahay iyo dad gaaro ka hadla barnaamijkiisa marka xubin ahaan aniga xubin ka ah xisbiga waxaan leeyahay waxa weeye waxyaalahan ku guuldaraysnay runtii assessment baan ku sameynay oo runtii waxyaalaha de waxa kamid ahaa iyadoo maaragtay programme-kii barnaamijka yagii anagoo ku guuldaraysnay inaanu shacabka Norwich-ga fahansiino ajendahaygiisa siyaasada.